magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dagaaladaas oo la laabtay darteed waxa ay noqdeen dadku kuwa ka barakacay kuwa kalena ay u dhintaan dagaaladaas welina ma jirto ilaa hadda xal rasmi oo laga gaaray magaalada Gaalkacyo marka laga reebo eedeymo ay isu jeedinayaan dhinacyada magaalada madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo dhawaantan dib ugu laabtay deegaanada Puntland kadib safar shaqo oo dibadda uga maqnaa Puntland waxa uu ka dhawaajiyay in colaadda Gaalkacyo ka aloosan aysan galmudug kaliya ku lug lahayn waxa uu ku eedeeyay dawladda federaaliga ee Soomaaliya inuu lug ku leedahay isagoo dhinaca kale su'aal geliyay sida ay uga qayb qaadan karaan hanaanka dawladda federaaliga ee Soomaaliya soo socda lagu soo dhisi doono Gaalkacyo waxa laga wadaa dagaalkaas oo ahayn mid ka meesha laga soo duulay caada kaliya ma waxa meesha dadka laga soo duulay waxa xamar weyn waxa ku soo duulayana oo shidada wadaahi oo runtii qayb weyn mug weyn ku leh dawladda federaalka Soomaaliya dabcan intaas marka waxaan u keenaysaa in badan inaanu nabad doorashooyin baa laga hadlayaa iyo in dawladda dhiso 2016 isku dawladda u yimaado طبعا waxa weeye daacadu duulaanka uga adkaan kara waxa kala fiirsa hada si wax loo dhisanayo oo dawladda loo wadaagay ma garanayo runtii anagu in duulaanku ma ahayn xarna nabadgelyo xarna wadajir xarna midnimo Soomaaliyeed waxaana rabnaa wadajirnimo wadaag xarna mid walba in dhankiisa u horumar laga shaqeeyo inta laga shaqeynaa dadka dhigisna la daadiyo waxa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed taasaan qarnada lagu gaari karaa laakiin maalin walba duulaan joogtay iyo dhib joogtay xasrad joogtay dadka in laga wadahay waxaan faacaysan ma jirto marka wixii ka yimaadana waxaan madaxda dalka ugu sareeyay nimanka xal jooga ayaa ka mas'uul ka yimaada VOA ayaa isku dayday in arimahani ay fursad u siiso si ay uga jawaabaan dawladda federaaliga ee Soomaaliya hase yeeshee ilaa hadda noomayn suuragelin inay dawladda Soomaaliya arinkani wax ka tiraahdo oo ay idaacadda VOA la hadlaan marka ugu horeysa oo ay hadlaan ayaan dhageystayaal idin soo gudbin doonaa